hay-adda maareenta musiibooyinka qaranka ayaa shixnad gargaar ah oo isugu jirta raashiin daawooyin iyo sidoo kale maraknaecooyin waxaay u dirtay degmada jawiil ee gobolka hiiraan gargaarkan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka kunool halkaasi oo in muddaha la daaladhacayay abaaro deeqdan ayaa hay-ada maareenta musiibooyinka qaranka waxaa ka gudoomiyey xildhibaanada iyo senatarada kasoo jeeda degmada jawiil iyo sidoo kale maamulka degmada guddoomiyaha hay-adda maareenta musiibooyinka qaranka maxamuud macali cabdule ayaa waxa uu faafaahin ka bixiyey gargaarkan ay u direen degmada jawiil ee gobolka hiiraan waxaan mar kale joognaa baqaarka hay-adda maalinta masiibooyinka oo aan ka dirayno raashin ilaa iyo shan iyo toban gaari oo raashina iyo hal gaari oo runtii faaruq ahoo inuu la socdo raashinka ugu tala galin waxaan soo dhaweynayaa sanatar cusmaan dufle oo dhinacayga midig taagan iyo xildhibaan abukate raashinkan waxuu u socdaa degmada jawiil oo aan ognahay runtii inuu culees badan ka jiro abaartii uu colees badan ku samaysay fatahaaddii colaas badan ku samaysay hadda oo ilniina la filanaayo aan ka baqayno inay go-doon gasho waxaan rabnaa inshaa allahu tacala haddii la dhado raashinkaas iyo dawadaas la socoto iyo mareekaneecada inay dadkaasi ka faa'iideystaan oo ay si nabada ku gaarto oo dadkaasi ay aan muddo dheer runtii hay-ada maalinta musiibooyinku dalka soomala muddo heerru kaaqsanad kabadan ka shaqenna degmadu waaynoo dhimantaha

annagana waxaan rajeynenaa mesaijka aad noo dhiibteen midka lamidah oo ka sii weyn oo mahad celina insha allah ina xag ilahyna ka heli doontaan annagana naga heli doontaan waan idinka mahadcelinna xildhibaanada iyo senatarada kasoo jeeda gobolka hiiraan gaar ahaan degmada jawiil ayaa dhankooda waxa ay ka mahad celiyeen gargaarkan hay-adda maalinta musiibooyinka qaranka ay u dirtay dadka ku tabaaleysan degmada jawiil maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan hay-adda sodma ay nagu wareejiso han iyo toban baawuur oo gargaar ah oo isugu jiro qeybaha kala duwan ee muucuntada adaal burberii sokor timir daawo muua dhar wax walba ooy awoodi kareen ay misuken dareen waanu uga mahadcelina dadaalkaas iyo juhdiga ay galeen dhammaan ma waxaa rabnaa inaan u mahadcelino madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda sare ee dalka si gaara waxaan uga mahad celineynaa madaxda hay-ada sodma oo runtii si hagar la-aan noola shaqeeyey nugnana garab istaagay muddo dheerna meeshaas wax gargaara maysan gaarin waxaan rajeynaynaa in sha allah dadkaas tabaalaysan oo dadkeenaan ku betelna baarlamaanka inay ku gaari doonto si nabad ah gudoomiye midda muhiimka waxaa waa duu a la yihaahdo in sha allahu tacaalaa ilaahi haduu gaarsiiyo oo mxt hawsheena ku gaarto waxaa muhiim ah si yani daahurnaan leh si daahfurnaan leh inay hawshaas u dhacdo ayaan ballan qaadaynaa mas-uuliyiintii tolka waa joogaan ama baarlamaan ku mataleysay ama heer degma ku mataleysay in sha allahu tacaala si daa furnaan ah inay arinta ay ku baxdo weliba yaani dadka baahida xoogga le u qabana inay gaarto ayaa muhiimadda weyn ah inshaa allah waxaan rajeyneynaa inshaa allah inaysa noqoon gacantai ugu horeysay bacdama ay tahay degmadaas degmo muddo dheer aan runtii gacantaysan gaarin taasna waa ku daraynaa aada iyo aad mar kale mar kale waxaan rabaa yanii hay-adda maareynta masiibooyinka runtii dadaalka guud ahaan xaaladdan emergensiga ay ka haayaan soomaaliya meel kaste meel kasta meel dhow meel fogba waxaan rabaa mas-uuliyiintooda iyo howlwadanadoodaba inaan gu hambalyeeyoku dooro xirmada bilaha nmited- adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba dolar oo keliya oo hel nmtd dt internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil aubbigb